كل انت ونكسن انت وضي الله ومركل يا برامج كني فلان انت وركه وربنادي نعد المسيد دي ورفدي ميديا جان كان عالم كودن قضبطات كود اودو انت وركه انه هو وين برلمان فلسطين ولا كلا ديري يو جامياشا حماس يو كو كلا مركز لا دغالما اسرائيل او سوو نغه سورجيستاي دغه كلا مدخوين هادلكاسي تركيغا ايا هادل دلهعين اي اسك دفاعيده او جيديه هوغامياها يهودا نتنياهو كدي مركي وير افكا كو قاداي شلاي قضبطه كلا داودي الكوم قلي دونتان وخي ينخرك اي كود هادلين مدخوينياشا امريكانكا كان تركيا iyo xidalaha ay kaga heshiyeen dalkaasi Suuriya oo warbaahinta Mareykanka ku soo bandhigtay ayadoo madaxweynaha Faransiiska uu si weyn u cambaareeyay go'aanka madaxweyne Donald Trump oo ku go'aansaday inuu dalka Suuriya kaga baxo qodobadaas iyo kuwa kale aan daawada yaleed yahayna dabcan waa 24 December 2018 waa maalinta Isniin oo markale barnaamijkan falanqaynta dunida iyo warbaahinta dhinaca dunyada qaybtan qaybti kobaad wararka iyo calaamadaha dhinaca dunyada caalamka aan ku bilaabay sawirkaana aan uga horeeyay shirkadda dhinaca dagoyinka u qaabilsan Israa'il sawirkaana fadhigeedu waa dalka ay lan ayaa umuqata inay gabi ahaanba burburtay isla markaana dhibaatada shirkadda soo gaadhay ayaa laga dareemay gudaha Israa'il warbixin ka soo baxday shirkadda la yiraahdo Perigo ayaa waxa ay sheegaysaa in lagu yeeshay lacag lixaadleh oo markaasi ah dhinaca ashuuraadka oo ay dalka Ireland ay ku yeelatay taasoo gaaraysa lacag in ku dhaw 2 bilyan oo dollarka Mareykanka wararka ayaa sheegaya in shirkadan ay calaaqad la lahayd shirkadaha kale dhinaca dagooyinka soo saare NYSE iyo shirkada la yiraahdo T35 Index ay dhamaantood ay kala noqdeen calaaqadkii kadib markii la sheegay in shirkadda bacshiradeeda iyo dagooyinka ay soo saarto aad looga diiday caalamka oo dhan taasna ay kasabtay inay iska bixi kari weydo baa la yiri qarashaadkii dhinaca ashuuraadka ee dalkaasi uu ku lahaa Ireland dawladda Ireland ayaa haatan khasirtay ama markaasii xaraashaysa shirkadaas iyadoo shirkadaasi ahayd shirkadda ugu weyn ee dhinaca dhaqaalaha soo gelisay ama lacagta adag soo gelisay Israa'il waxaana la sheegay in ay suuqyada dalkaasi Israa'il ay noqdeen gabi ahaanba kuwa ruxmay kadib markii shirkadaasi gabi ahaanba u muuqatay in afka ciidda darsatay wararka ayaa sheegaya in dhaqaalaha Israa'il gudaha iyo waliba sixir barar iyo lacagtooda oo aad u markaasii u dhacday ay kolkaasi ay halkaas ka muuqato waxaana wararka ay sheegayaan in ay tani kasbi karto in Israa'il ay soo food sartay baa la yiri khasaarihii ugu darra abid ee dhanka markaasi waxa la yiri dhinaca suuqyada tan iyo sanadkii 2012 ayaa Israa'il sidan oo kale ay u soo food sartay baa la yiri dhaqaale darro kan oo kale halka dagaal socotaan oo wararkii ugu dambeeyay warbixinta cadaalad ee tsunami-di ku dhufatay dalkaasi Indonesia ayaa la sheegay in ay galaafatay in ka badan 280 ruux iyada oo ay ka dhalatay tsunami-daasu kadib markii biyo sida hirka ah oo kale ay uga soo kaceen xeebaha dalkaasi waxa la sheegay in volkaano gudaha ka qarxay gaar ahaan Suuriyada badda ee Suuriyada caalamiga ah ee badda dalkaasi ee liirada Sund Street ay kasabtay waxa la yiri in biyo hir oo kala ay dadka ku soo qarqmaan waxa la sheegay in meesha biyo ka soo bilowdeen ay ku sugnayeen dad gaaraya baa la yiri ilaa 1000 qof oo halkaas xaflad ku dhiganayay ayadoo la sheegay dadka badankood inay hayaan koo dhibaato ku dhacday sidoo kale 840 qof ayaa ku dhaawacmay ayaa sidoo kale sheegaysa hay'adda dhinaca afooyinka qaranka ee dalkaasi Indonesia oo sheegtay in ay dhibaato ka sabtay sidoo kale in guriyo badan ay burburaan hotelo waaweyn ay wax yeeloobaan xeebaha dalkaasi ayaa inta badan culimada dalkaasi waxay dhawaanahan dhan ka wadeen wacyigelin xoogan oo ay u sheegayaan in la yareeyo dhaqdhaqaaqa dadka markaasi inta badan u yimaada dalkaasi dalxiiska oo ku soo tabasho taga ama soo raaxaysi taga baa la yiri xeebahaasi si markaasi looga fogaado ayaa la yiri dhibaatooyinkan oo kale si kastaba ha noqotee waxa ay warar sheegayeen dawladda halkaas ay dadaal xoogan ugu jirtaa haatan in burburka dabay ee ka dhashay tsunami-daas iyo biyaha qarqabay ee gaaray deegaanada iyo dhulka markaasi dadku ay ku sugnayeen oo dhan ee ahaa guryaha iyo hoteelada haatan la geeyay bal dadka ku hoos jira dhismayaasha burburay dhexdooda waana markii labaad ee muddo 2 bilood ka yar gudaheed ay halkaas ka dhacdo masiibo tan oo kale ayadoo dadka badan 2000 oo qof ay ku dhinteen masiibadii 2 bilood wax yar ka hor ka dhacday dalkaasi Indonesia halka nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay warbixinta dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhan daawadayaasha qiimaha leh gaanka gaanaad nagala socoteen falastiiniinta Hamas ee ayagu ahaa markaasi kooxda ama darafka ugu awooda badan ee dhinacyada Israa'il ee Tripoli halkaas ka jira isla markaana ah kooxda ugu military ah iyo awooda dhinaca military badan ayaa waxa ay ku dhawaaqday isla markaana ay sheegtay inay ka soo horjeedo go'aanka madaxweynaha maamulka Falastiin ee daanta galbeed ka taliya Maxamed Cabaas uu ku go'aansaday inuu kala diro baarlamaankii sida markaasii xorta loo soo doortay sanadkii 2006
asagoo madaxweynuhu Cabaas Sabtidii goor dambe hadlay ayuu sheegay in isagoo raacaya ayuu yiri go'aan ka soo baxay maxkamadda dastuuriga ah ee Falastiin ee ahayd in baarlamaan kala dareysto markaana muddo 6 bilood gudaha doorasho la qabto uu kala direy baarlamaankii guud ahaan reer Falastiin ama golaha loo yaqaan PLC ee ah waaxda ama sharci dejiyeyaasha ama golaha sharci dejinta ee Falastiiniyiinta waxa ay Hamas ay si arale uga jawaabtay go'aankaas iyadoo ku tilmaantay in madaxweynaha dalkaasi ama Abu Amasin ay sheegeen inuu mar walba qaadanayo yiraahdeen go'aamo kaliya tirsanow isla markaana uu qominaya qabsadayaasha oo ila jeedan yahuuda waxaana ay sheegeen ama ugu baaqeen Masar oo iyadu dhaxdhaxadinaysay dhinacyada Falastiiniyiinta inay sida ugu dhaqsaha badan u soo kala dhex gasho arintaas isla markaana ay ugu boorisay Abbas inuu joojiyo rajatirgista dadka reer Falastiin ee iyagu la daalaadhaya ay yiraahdeen dulmiga uga imaanaya Israa'iil waxaana afayaan u hadlay Hamas oo sheegay in aysan Hamas aqoonsanay gabi ahaanba go'aanka maxkamadda ka soo baxay oo sharcinimada la isku haysto iyo sidoo kale madaxweynaha sharcinimada la isku haysto markaana waxa kali ay hubaan ay tahay doorashadii ka dhacday dalkaasi Falastiin 2006 inay ku guuleysteen isla markaana si buuxda ay ugu soo baxeen ururka Hamas waa dhamaadkii sanadkii 2006 iyo bilowgii 2007 doorashada halkaas ka dhacday waxay ugu baaqeen jamhuuriyadda carbeed ee Masar in ay arinta wax ka qabato isla markaana Abbas lagu soo celiyo miiska wadahadalka si loo dhameeyo oo la soo kaashado ayaa la yiri cadawga halkeenaya dadka reer Falastiin Hamas sidoo kale waxay sheegtay in ay si waday doonto halgankeeda ka dhanka ah in ay xoreeyso dadka reer Falastiin ilaa iyo inta dhibic dhiig ay ku jirto laakiin ururka PLO ee loo soo gaayay leeyahay Palestinian Liberation Front organization ayay ku tilmaameen koox mar walba ayagu lugta jiidaya kolka la damco ayay yiraahdeen in la iska dhiciyo weerarada dadka yahuuda ah iyo waxay yiraahdeen ciidankooda sida weyn ee baahlimada dadka ugu maadaya halkaan naga la socotaan waa Hurfadii Media wararkii ugu dambeeyay warbixinaydina cadaalasiyada gaanka gandinida oo dhandaawdeysha qiimaha leh madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa si weyn u cambaareeyay go'aanka uu ku tilmaamay inuu yahay geed gooni socodka ee madaxweyne Donald Trump uu qaatay isla markaana uu ku baneenayo ama ciidankiisa uga saaray dalka Suuriya isagoo ka hadlayay magaalada xarunta oo ah dalkaasi Chad ee la yiraahdo Djamena ayaa waxa uu isagoo barbar taagayay madaxweynaha dalkaasi Idris Deby oo ku soo dhaweeyay xarunta dalkaasi ayaa ku tilmaamay go'aanka madaxweyne Donald Trump mid uu ka buuxo ayuu yiri fudayd iyo sidoo kale wuxuu yiri wax ugu yeeray wax si daran looga shalaayo kolka ay timaado buu go'aan qaadashada kelinimada ama kali socodka buuri ee uu ka qaatay buuri dalka Suuriya ee halkaasii uu ku baneeray wuxuu yiri dawladaha asxaabta ah ama dawladaha wada socda ee wuxuu yiri calaaqaadka dhinaca military iyo dhinaca siyaasadda leh waa inay wada shaqeeyaan ayuu isla markaana go'aamada noocan oo kale ay ka wada fiirsadaan kana wada fariistaan hadii kale sidee ayaad u noqonaysaa ayuu yiri markaasi xulufo la isku halay karo wuxuu yiri sidoo kale waxay ahayd ayuu yiri in dawladuhu ay isoga barbar dagaalamaan ayuu yiri ama iska barbar dagaalamaan bidig garabkana is saaraan balse wuxuu sheegay in madaxweynaha Donald Trump uu meel loo wadi karo iyo si loola tacaamuli karo gaashaanbuurta NATO haatan loo dhaqmi karto aysan garanaynin dhanka kale wuxuu amaan kala dulacay xogiyaha difaaca dalka Mareykanka James Harris ee asagu xilka iska casilay isla markaana wuxuu sheegay inuu qaatay go'aan geesinimo leh oo muujinaya ayuu yiri in uu san doonayn in ta ka dhalata kasoo bixitaanka dalkaasi Suuriya isna isagu cimaamadan waxa uu dhankiisa kale sheegay in uu sii wadi doono taageerada uu siinayo dawladda uu siinayo kooxaha ayuu yiri dalkaasi ka dagaalamaya ee ka soo horjeeday Daesh iyo dawladda Bashar al-Assad sidoo kale waxa uu sheegay in ay la shaqeeyaan doonaan xulufada ku sii hadhay halkaasi oo Turkigu ka mid yahay ayuu sheegay Macron halka dagaal soo taan waa Hurfadii Media dawada shaqimaale dhanka kalena madaxweyne Donald Trump ayaa asaguna bartiisa Twitter-ka wuxuu gorweyd ka dhawaaqay in uu magacaabay siyaasaha xilka wasiirka ama waaxda difaaca dalka Mareykanka kadib markii uu dadajiyay inuu jigada ka sii tixantixayo wasiirkii hore ee difaaca Nikki Haley James Mattis oo soo wiisay asliy wuxuu sheegay inuu doonayo inuu dhamaadka bisha Febraayo ka baxo shaqada taas oo u sahlaysay in uu markaasi mushaarkiisa sii qaato ilaa intaas la markaana uu danihiisa kala sii qabsado balse madaxweyne Donald Trump oo ka carooday casiladiisa iyo isfahan darradii hore ayaa markaasi doonayay inuu weysiyo inuu uusan jay wax loo yaqaan paycheck kale uusan sii helin wuxuu raasheegay in ka wada bisha Janaayo markay tahay uu xafiiska banaayay isla markaana qalabkiisa ka urursado asagoo magacaabay ka dhigay ku xigeenkiisa ninkii ku xigeenka waha aan wasiir ku xigeenka waha Patrick Shanahan in uu noqdo ninka jagada qabsanaya marka la gaaro bisha Janaayo ee soo socota
kowdeed wuxuu yiri waxa farxadii ah inaan halkan kaga dhawaaqo ayuu yiri wuxuu ku xigeenkeen hibada leh ayuu yiri inuu noqon doono si hayaha xilka wasaaradda difaaca ama gaashaan dhiga si markaasii aan u sii oo si markaasi loo hubiyo ayuu in jagadaasi uu la wareego marka la gaaro kooda Janaayo 2019 oo muddo uun 6 maalmood kadib wuxuuna sheegay in sidoo kale uu ka tashanayo isla markaana uu indheenayo ayuu yiri dad kale sidoo kale wuxuu sheegay in ninkaasi uu in badan liiskiisa dhaw ugu jiray si uu u sii noqdo si hayaha xilka wasiirka difaaca ee dalka Mareykanka dawada shaqada ma leh halka dagaal socotaan waa warfar media qaybta labaad iyo wararka iyo warbixinta dhinaca diblomaasiyadda hamoganina dadawada yalanta qadada soo socda